xarunta daraasaadka siyaasadda ee Soomaaliland ee loo soo gaabiyo CBA ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen kulan ballaaran kaasi oo lagaga hadlayay doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaana kulankani ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga macaaradka ee cid injineer Faysal Cali Waraabe mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano kala duwan ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadashay Hibaaq Ibraahin oo kamid ah mas'uuliyiinta xarunta daraasaadka siyaasadda isla markaana sharaxday ujeedka kulankani marka ujeedada aan leenahay waxa weeye maanta bal in la eego golayaasha deegaanka xaaladii ku sugan yihiin iyo halkee laga socon karaa maxaa la sameyn karaa sababtoo haday tanade jirto hadda waxay keenaysaa in golayaasha kalena mid walba iska fadhiyo hawsha iska sii wato iyagoo sharciga laga talaabsanayo hadii ay eegno muxuu hayay extensionska ay guurtidu samaysay ama muddogelinaha ay samaysay guurtidu markaan eegnay ama muxuu hayay tixraac la sameeyay dhaatada inta live la og yahay waxay sameeyeen 30 jeer bay sameeyeen extension ku sameeyay doorashooyinkii oo aan midna xilligood lagu qaban tusaalahaan guurtidu extension-kooda waxay laftooda u sameeyeen 10 jeer ilaa muxuu hayay 1997 golayaasha wakiilada iyagana 10 jeer baa iyagana loo sameeyay madaxweynaha isagana 7 jeer baa la sameeyay extension ama muddogelin loo sameeyay golayaasha deegaanka 3 jeer baa loo sameeyay tan macnaheedu waxa weeyaan golaha guurtidu waxay sameysay muddadii ay joogtay intii Soomaaliland ay jirtay 30 muddogelinood bay sameysay oo ay ugu dambeysay tii golaha wakiilada loo sameeyay iyaduna kordhisay marka 30 jeer bay Soomaaliland sameysay muddogelin oo aan xilligeedii lagu qabanin sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeeday gudoomiyaha xisbiga macaaradka ee cid injineer Faysal Cali Xuseen Cabdiraxmaan Cadami Cabdi Cali iyo waliba Sucaad Ibraahin waxaanay falaqeynayeen golayaasha deegaanka ee Soomaaliland oo waqtigoodu dhamaaday isla markaana aan wax muddo kordhina loo sameeynin waa halka kaliya ku dhashaan xisbiyadu marka iyadu way ka duwan tahay iyadu it's mother of democracy sidoo garan waa hooyadii dhalaysay xisbiyada inaan oranayno doorasho deegaan baa dib u dhacday sheekadu way ka weyntiday marka Soomaaliya waa democracy oo dhanba waxa u rahmeen ba doorashada waxa u rahmeen dimuqraadiyadda oo dhan because dad baa doonayaan xisbiya furtaan xaq bay u leeyihiin xisbiyadii way dhalanayaan marka 10 sano mar bay dhalanayaan macnaheedu waxa weeye inaga waxay ku beegantay marka xilligii dhalanayeen 2002 alif ayaa la siiyay liisanka imka haystaan xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku 2022 ka dhacaya 2022 ka dhacaya 12 baa la siiyay Soomaa marka waxa weeyaan iyaguna ma noo kordhiyo doonaan xisbiyadu laftooda marka ka dhaco shan cad oo xisbi معارض أما مد محافظ ليه أو قلها دجانك سويدين يو محا وقت جود اللي جاي له يعني عي ما يدعن مركانو جوحن بانو قاتون أفلس كاستعمال الله يدا كرو هاي وحلا جو وروريجي تواني توجا مركا حسبيادو أي وقت جود دمانا يو باقلا ولا بإنترس كده هاي سكوب بلعب مرت أنت عن سوريين يسيب بي قلا إسلام هاي inta suulinaysa inaad soo bixi doonto 2022 qolana waxay isleedahay wax ku soo baxay warmahay sida horta bal hay isku soo furin mooska oo iska ilaali inta 2022 gaad gaaraysid si kuwan aad u xidid marka bahaladan kor baa loo hayaa councilkan maanta jooga looma kordhin shuruucdeena waxa ku taala haddii waqtigoodu dhaco loona kordhin waayo doorashana dhici weydo intay suuro gelayso waa in lagu wareejiyaa xogayaha dowladda hoose inuu sii maamulo mid kalena waa la samayn karaa dee madaxweynuhu awooddaa wuu leeyahay meeyarku meel gaadha iyo meeyarku xigeen inuu magacaabo midna may dhicin marka marka waxa weeye baa sharci ku fadhiyaan kuwii hore waxa loo macmaali jiray be kuwa waxba loo macmaalin marka waa inaynu niraha arintaas waa bila sharci waanu ku qaylina waa bila sharci waa bila sharci waa bila sharci waa bila sharci baan leenahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa